kulankan ay magaalada Baladweyne ku yeesheen wax garadka degan gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ahaa mid lagu xoojinayo gogol nabadeed oo ku baaqay ugaas Xasan ugaas Qaliif ugaas Roble oo dayashani shirka jaraa'id ku qabtay hotel Hiiraan ee magaalada Baladweyne waxa ay ku baaqeen in loo istaago joojinta colaadaha ay dadka badan ku nafwaayeen nabadgelyo iyo xabad joojin mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad marka xiga waxaanu u sheegaynaa ummadda islaamka ah inaanu nabad ku baaqayno nabad rabno gogoshiina ay fidsan tahay cid kasta oo meeshaas ka wada dagaal inay xabadda joojiyaan awalan wadahadalna laysugu yimaado aan wadahadalno waa aan heshiinno hadalka ka soo yeeray xamar hadda nin walba wuxuu hadlaa garaadkiis gogoshu waa fidsan tahay ku soo dhowaada meeshaan colka ma jiro nabad baan dhignay mar hore si uu ninkii ugu horreeya u sheegay ugaaskaa gogoshaa fidiyey waaloo dhan waa la qaatay gogoshu waa fidsan tahay haddana waa ku baaqaynaa waa taallaa haddaa dib u cusboyn waa fidinay kusoo dhowaada wararka la sheegsheego oo maanta aana fidno unbay horunayaan mooga wax kaloo faa'iide ma keenahayaa dad walaalo ahaanahay waxaan degannahay ilaa etoobiya iyo soomaaliya dhinac isku haynaa meesha dagaalka ka jir waa meesha yar oo maxaas ku aadan weeye labadaa qolo qodqodii waxay ka leeyihiin maxaas qodqod dagaalka ma jire maxaasu ka socdaa way iska caddahay meesha waxa ku jiro way ka caddahay dad islaan ina waa nahay xawaadle waxa uu sameeyey sagaal bilood ka hor ugaasaa warqad diray odayaalaa baxay mar labaaday baxeen mar saddexaaday baxeen walaalaheen cayr habargidiray u tageen meesha laada gurcaan nabadaa la raadinaya gogosha waxaa la dhigay guriga Baladweyne gobolka Hiiraan Baladweyne ayaa la dhigay ciduma laabin weli way taallaa ciduma laabin waa la og yahay intay arkaysa iyo intana maqlaysaba waxaan u sheegaynaa inaan nabad u taagannahay dhanka kale waxa ay eedeen u jeediyeen taliyaha qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal maxamed axmed tiridisho kaasi ay ku sheegeen inuu sii horanayo colaadaha u dhexeeya beelaha walaalaha ee ku dagaalami haya duleedka degmada maxaas ee gobolka Hiiraan wuxuu ku hadlay ama uu hadda maagsan yahay ummaddu waa wada aqli waa u jeedaan odayaashii qaarna waxay diiday xawaadle marna owraa habargidiri aa diida marna xawaadle aa diida owraa ninkaas waxaan leeyahay haddana uu kaleya meesha dowladdan hadda dhisan dowladdii ka horreydaana keentay waxaan leeyahay ninkaas inuu dagaal oogan yahayna dowladdan u sheeg anigu dadka miidiyaha marinaya marar walba wararka aan ku habboonayn oo colaadda kordhinayo oo fidnada kordhinayo oo dadka xaabada lagu shubayna ha iska dhaafaanaan leena wararka aan fiicnayn oo aan islaamnimada ku fiicnayn oo aan miidiyaha ku fiicnayn oo mar walba bulshada loo marinayo miidiyaha ha laga dhaafaan leena meesha ciidanka militariga ah waxaa laga rabaa oo keliya awood labada ciidan la kala dhex dhiga keliya laakiin dowladda hoose dowladda dhexe ee soomaaliya wakiil ugama aha isagu inuu dhexdhexaadiyo ama war u kala qaado ama meediyahaba in war loo gudbiyo wakiil ugama aha waa ognahay waa naqaanaa dhaqanka waa naqaanaa dowladnimada Shariif Cabdi Maxamed Shariif Wadani Star TV magaalada Baladweyne.